maleeshiyadu hubaysan ayaa deegaanka ka xandhaalay oo hoostaga degmada ah ballanballe ee gobolka galgaduud waxay ku dileen nin la sheegay inuu ahaa shacab. Ninkan oo aan weli la shaacin magaciisa balse la sheegay inuu ahaa xoolaley ayaa goobjoogayaal waxay warbaahinta u sheegeen in dadka dilka u geystay ninkan ay goobta ka baxsadeen xilliga la dilayeyna uu ahaa geeljire, islamarkaana maleeshiyaadka ay waddada u galeen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ninkan xoolaleyda ahaa ee la dilay uu salka dilkiisa ku hayo aanooyin la xiriira qabiil oo ka dhacay deegaanka ka xandhaale iyo deegaano kale oo hoostaga degmada ballanballe ee gobolkaas galgaduud. maamulka degmada ballanballe ee gobolka galgaduud iyo laamaha amniga ha galmudug ayaa weli wax war ah ka soo saarin dilkan ka dhacay deegaanka ka xandhaale, waxaana jirtay in dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan dad xoolo dhaqato ah loogu dilay deegaano ka tirsan gobolka galgaduud, kuwaas oo weli wax xal ah aan laga gaarin. waxaa socday dadaallo lagu doonayay in lagu soo afjaro dilalka aanooyinka qabiilka la xiriira ee ku soo laalaabtay gobolka galgaduud balse weli wax xal ah lagama gaarin. cabdinaasir socdaal, bilan radio.